Yeah. In the camp, together. You guys have the wall that Trump built to Mexico. My husband and you. Bye. Qaybta qaraarka saxan saxan ku gud saasan ku gud habi ha ku taagnaa tanay. Bye. Horta ninkaaga ma guursaday. Waliba waa nin fiican ku darsado. Kii hor ka fiican geedki. Faaki yum kiliin arkaa bye naya. Qaybta qaraarka jaras baatay. Hadda korna waa ku imido. Wallahi garaacisna waa kuugu daray aroos kan ka soo bax. Bye naya taleefankayga si hayga xadinay.